shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha amniga Soomaaliya ayaa waxa uu maalinta Britaa si rasmi ah uga furmi doonaa magaalada Brussels ee dalka Belgiumka halka oo ay markaa ku soo qulqulayaan madaxda shirka ka qaybgalaysa wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Madane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana haatan ku sugan madasha shirka uu ka furmayo ee Brussels wariyaha Cabdullaahi Taajiro ayaa warka nooga soo diray dalka Belgiumka شركة نشر قدومين دونا مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية مدانة محمد عبدالله محمد فرماجو او شلعو سو قاري ودنكا بلجمكا ايا وحا اللوغة هاد لدونا الرماها سياسة دا ايو امنيقا ايضونا شركة نوية هاي شر عالمي اه او مركاسي اي كاسو قيب قالي دونان مدحدة باش عالم كا ايد دانيسة صومالية shirkan ayaa waxaa sidoo kale jooga wasiir ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo waliba dhamaan madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka Soomaaliya shirkan intii uu socdo ayaa waxaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim ah dalka Soomaaliya ayadoo xoog lagu saari doono sida ay sheegeen saraakiisha shirka arrimaha amniga iyo waliba siyaasadda shirkan inta uu socdo ayaa waxaa sidoo kale jiri doona shirar gooni gooni ah oo looga hadli doono arrimaha haweenka iyo waliba ganacsiga wasiirka wasaaradda dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee shalay soo gaaray waddanka Belgiumka gaar ahaan magaalada Brussels ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya ugu waramay waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan looga hadli doono. Okay, bismillaahir rahmaan rahiim. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waxa la yiraahdo Somali Partnership Forum. Waa madal ay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah. Shirkan wuxuu soo bilowday sanadkii 2017-kii bishii May shir lagu qabtay London Conference la dhahay shirkaas ayuu horta mataqaanaa kasoo bilowday markaas waxaa la wada sameystay mucaahada ah waxa la yiraahdo mutual accountability ama mucaahada aan kala qaadanay beesha caalamka ee annagaba oo group walba uu ballan qaadayo wixii ay qaban lahaayeen dhinaca annaga haddii la fiiriyo dhinaca siyaasadda loo leeyahay dhinaca amniga dhinaca kobcinta dhaqaalaha dhinaca la dagaalanka abaarta iyo shirkan ayaa waxa uu soo bilowday bishii May sanadii 2017 iyadoona uu ka dhacay magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxaana sidoo kale jiray shirar gooni gooni ah oo arrimahani looga hadlayay sidoo kale waxaa telefishinka qaranka la hadlay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer Liiso ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho asagoona sheegay in shirkan ugu qaybgalayo isla markaasna matalaya 3 milyan ee Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir waxaana uu sheegay in kaalinta maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan shirkan ay halkaasi ku soo bandhigi doonaan bismillaahir rahmaan rahiim magaalada Brussels ee dalka Belgium waxaan u soo gaarnay inaan ka qaybgalno shirka caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya oo loo yaqaano Somali Partnership Forum madasha iskaashiga Soomaaliyeed oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hoggaaminayo dhammaan gobollada dalka mas-uuliyiintooduna ay ka soo wada qaybgalayaan ujeeddada kulankan waxay tahay in qiimeyn lagu sameeyo muddadii 6 bilood ee sanadka la soo dhaafay waxqabadkii guud ee dalka oo dhan ha noqoto dowladda federaalka ha noqoto gobolladii kadibna beesha caalamka laga codso sidii ay u joogteen lahayn horumarkan joogtada ee socda maanta waxaa moodaa in Soomaaliya marxalad kale ay gashay waa marxalad laga hadlayo in ummadda Soomaaliyeed la aaminay dhankeeda maamulka maaliyadda dhankii amniga iyo dhanka in horumarka dalka taas ayaa keentay in dhammaan gobollada dhan aniga aanoo matalaya 3 milyan shacabka gobolka Banaadir waxaa naga go'an in dadaalkaas horumarka dalka ka socda bacdama aanahay magaalo madaxdii caasimadii dalka hooyadii dalka inaan kaalinta aan ku leenahay aan ka qaadano arrimaha halkan noogu muhiimsan waxay tahay inaan soo bandhigno horumarkii amniga laga sameeyey magaalada Muqdisho
bishii barakeysan Ramadaan iyo saddex bilood la soo dhaafay sida istaraatiijiga amniga u wajahayno shacabka oo ka qayb gelinayno barnaamijka darseenta oo aan wadno degmooyinkii iyo hay'adaha amniga oo si dhow isla shaqeynaya waxaan kala soo gudbin doonaa qorsheena ah sidaan u rabno in xal waara loogu helo dadka barakacayaasha 500 kun magaalada ku nool hadaan iskaas xal loo helina ay dib nagu noqonaysaa anaga waxaan aaminsanahay qof kasta Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay dadka barakacayaashan iyo dadka ugu nugul nooga baahan inaan aad u taageerno marka arrimahaas iyo arrimo badan oo ay ka mid tahay qorshaha horumarinta caasimadda ayaa hor dhigi doona waxaan rajaynaynaa in shirkan ku dhamaan doono guul annagoo madaxweyneen maxamed cabdullaahi maxamed aan maaragtay u nowda hoggaaminaya dhammaanteenba waa mahadsantihiin Abdullahi Mohamed Hussein Tajiro warbaahinta qaranka magaalada Brussels wadanka Belgium.